كوحة كسعوتا سومالي لان هذي هل كانت مادو وعاد رمك هدي قليدو كلتا كوبا داعكتو ايو وارتوا مهم او واحد مودا ايارتي دا قار مكا كعياري يهوريا لدي كوبا داعكتو نوا مال مرنصيب او حلقا يابا ما انت تشوف الان تابو دريسي اني نام بروغين اني بادريسي سو فركا تاس واحد نقالي ساو سوال اي نو دينين وقت يدا واحد ان عيقا تاقن سحفي قالد اندو او عيارهن ما ملقو بلده او قصو صفري سومالان iyo magaalada Hargeysa waxa uu ka hawlgalaa TV-ga MM qaalid markii ugu horeysay Shabeelle TV ku soo dhaw aad baa maatan tahay saaxiib aad baan ku salaamayaa aad baa maatan tahay qaalid dabcan waxa tahay wariye ka hawlgalaa magaalada Hargeysa dabcan deegaankiisu uu yahay waxaadna markii ugu horeysay aad u soo safartay in ciyaarahan maamul goboleedada aad tabisid horta dadka aad la hadlaysid ee reer Soomaaliland ciyaarahan ka waran say u daawadaan horta aad baa u mahadsan tahay oo telefishinkii ugu horeeyay ee Soomaaliland ka jiray ee tabinaya ciyaarahan ayaanu nahay horta aad waxaad ka moodaa ciyaaraha inay ka duwan yihiin ciyaarihii hore way Soomaaliland aad ayaa loogala socdaa waa sababtana keentay halkan ee dadka reer Soomaaliland inay ciyaarahan la socdaan ciyaarahan quruxda badan leh ka dhacay stadium Muqdisho aniga wax igu cusub markaad soo eegto way tahay si markaad u eegtana maaha garoon 6000 galaan waan tagay oo meelo badan laakiin in garoon Muqdisho ku yaalo oo 6000 oo sano qurux badan oo taageerayaasha dhinac walba ka joogan ayaa igu noqotay wax la yaab waayo waxaan aqaanay garoon la yiraahdo engineer Yuriso 10000 qaada laakiin garoon quruxdiisu sanadada ciyaarihii Soomaaliya si aan u horumaraya xasilooni iyo nabad ka jirtaa magaalada Muqdisho oo mararka qaar kood aan ku aqoon mararka kale aan iman jiray ayaan arkaa dhinaca sportska tabiyaha ciyaaro aad badan loo socdo waxaan ka midnahay telefishinada waaweyn ee tabinaya ee dhanka waliba u tabinaya Soomaalida dhan way Soomaalida dhan waxaan telefishin la hadalnay laakiin salfadhigayaga ayaa halku yahay ayaa qayb ka ah inay dadku ka jecel yihiin ciyaaraha la daawado oo xilligan aanu daawano mararka qaar kood waxyaabaha igu cusubna waxaa ka mid ah garoomada Soomaaliland ama sida waxaan u geli jirnay xilli ciyaarta ay ka dhantay 2 saacadood oo kale laakiin waxyaabaha igu yaab kooda waxaa ka mid ah inaad Muqdisho galayso 5 saac ama 10 saac waxnima garoon waxyaabaha markaa sida kale laakiin waxaan mooda ciyaaray qurux badan oo sidii caalamka loona shaqeeyay aanu daawano ayaan daawanayna qaalid dabcan sida aan TV-ga MM ka arkay waxaad ka faallootaa inta badan ciyaaraha gudaha iyo dibadda markaad fiirisid taageerayaasha magaalada Muqdisho ee koobkan daawanaya maamul goboleedada xamaasadooda iyo ciyaaraha sida ay u jecel yihiin iyo dabcan meeshi aad ku noolayd ciyaaraha iyo bal isbarbardhig marka aad samaysid ka waran dadkan sports ee ku yihiin horta waxaad moodaa sports ki ugu wanaagsanaa in halkan la arko mararka qaar kood garoonkan aad arkayso oo 5 ku qaada ayaa buuxsama waxaad isweydiinaysaa garoomada waaweyn ee dunida ka jira 5 oo buuxo iskaadan dadkan waxaad moodaa waa qocooda iyo inay faahfaahsan yihiin kubadda cagta waxay tahay kubadda cagta waa mararka qaar kood waa madadaalo mararka qaar kood waa caafimaad waxaad moodaa marka dadka ku nool magaalada Muqdisho inay si wacan u tabinayaan ciyaaraha oo si wacan u faahfaahsan yihiin oo inaad soo buuxdhaafsato dadka qaar waxay ku sheegay marka waraysiyada qaaday wixii ugu yaabkooda ahayd inaan yaroon ka qaadayo dhowr toban jira adoo 12-13 jira wuxuu guri gurigayga wax ka soo baxay saaka 7 subaxnimo oo ka dhigan saac 2 ayaan ka soo baxay wax aad la yaabay igu noqotay sidee ku soo gashaan kuuri wuxuu mararka qaar kood waxaan ku soo galaa anigoo xataa biyo iibinaya oo biyo sida wuxuu leeyahay biyahan aan iibinaya maaha igama aha bukule laakiin waxaan doonayaa inaan ku soo galo oon daawado ciyaar daawado warbixinada badan waxaan arkaysanaan adigu konton jira oo 6 jira oo weli taageero u ah wax weyn marka waaqaca kubadda cagta waa laga faahfaahsan yahay magaalada Muqdisho kooxa ka socota Soomaaliland haddii halkan timaado waxaad rama ka dhigaleydo kulanka kubadda cagtu iyo waartu waa muhiim oo waxaad moodaa ciyaartida qaar imika ka ciyaaraya horyaaladii Soomaaliland ayaa halkan jooga kubadda cagtuna waa maalinba nasiib oo waxa laga yaabaa maanta jubba laanta badanaysa inay naan biroogeyn inay badanayso marka taas waxay noqonaysaa su-aal aynu deynayn waqtigeeda marka laakiin waxaad moodaa waaqaca kubadda cagta ee magaalada Muqdisho aad u dhisan yahay waxay noqonaysaa xirfadayda meelahan tabinaya haddii aan doonayo inaan wax qoro inay qayb ka tahay stadium Muqdisho garoon 5 ku joogaan VIP-dii sida caalamka kale quruxda badan weynkii loo soo galo si weyn aad garoomada caalamka aan meelaha qaar ku xasto marka tago ay qayb ka tahay aad u mahadsan yahay qaalid indho ayuu kaasi ahaa suxufi ka faallooda ciyaaraha oo magaalada Hargeysa uga soo socdaalay in uu tabiyo ciyaarahan maamul goboleedada ee ka socda garoonka weyn ee stadium Muqdisho ee ku yaalla magaalada caasimada ee Muqdisho qaalid waa kugu hambalyeynayaa shaqadaada inaan kula kulmo waa ku faraxsan mahadsantahay anna soo akartaa